sirda wariyeyaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dhowaan la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka gudoomay dhanbaal uu ka siday ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga safiirka dowladda Talyaaniga oo wakiilka arrimaha Soomaaliya kaasoo looga hambalyeeyay madaxweyne Farmaajo. قار كمدا وزير هذا مامل كاقاتمو ايا رالي قلين كبحيي هذا الدوان كسو ييري مدحوينها مامل كاسي علي خليف قلير كاسو كوشي اغي ان مدحوين فرماجو ومدحوين اويا هاي مقالة حمر تغالي هندا الشباب ايا صوبا ديغي ايضا عصبو عن هرين لوغا باران ايو دورة تسكاسنا وكالد عاي دقمدا جلب قبل كجبغا دحي ورك عالم كروحا اويا وين دولتها جبان إيه مريكان كا إياه كعود صدي قولها أمان كاي قرمدا مدوبي إن أي سوي ما دام كولان تقدغا وإيوارن سريان قانتال عصوب وإي تجابي سي كوريا دا وقويي سراكيش بوليس كا مغالدا هامبروغا ودكا جرمال كا إياه شاقي ترادا ددكا وكوح يلوبي غاس كي سلطا ها إيه لغو سميريي قرون كا دياردا مغالدا هامبروغ إياه اللحظن إياه سيديد غف intaasii waxa ay ahayd daawadayaal qodobada warka ugu door koroon markana warkii oo fidsan waad kala socoteen studiyaha Kalsan TV oo ku leeyahay magaalada London waa nagaynta intaan mar kale kulmayno waa anigu nadaara oo idin leh sida ayuu nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xeelaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka gudoomay dhanbaal taaniyada uu ka siday ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga safiirka dowladda Talyaaniga uu wakiilka arrimaha Soomaaliya safiirka dowladda Talyaaniga oo lagu magacaabo Carlo Campolina ayaa sheegay in dowladdiisu ay ku faraxsan tahay doorashada Farmaajo loo doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waxana ay ballan qaadeen Talyaanigu inay kaalin weyn ka qaadan doonaan arrimaha ku saabsan dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa sida abaaraha iyo weliba iyagoo kala shaqayn doona dowladda Soomaaliya dhinaca qalabaynta ciidamada iyo soo celinta amniga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa madaxweyne Farmaajo oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay dowladda Talyaaniga inay soo celiso saaxiibtinimadii wanaagsanayd ee kala dhexaysay Soomaaliya taasoo uu sheegay in Soomaaliya ay xilligan diyaar u tahay inay horey u dhaqaaqdo الله naxariistay waxa magaalada Muqdisho ku geeriyooday mid ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo muddadii ugu dambeysay xanuunsanayay Cabdi Aasiis Cali Guuleed ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Saciid Xasan Geedi ayaa habeenkii xalay ku geeriyooday isbitaalka Digfire magaalada Muqdisho halkaas oo bariyahan uu la jiifay xanuun xildhibaankan ayaa la xanuunsanayay cudurka dhiigkarka waxaana la sheegay inuu ahaa xildhibaankii ka maqnaa doorashadii madaxweynenimo ee dhacday arbacadii la soo dhaafay Saciid Xasan Geedi ayaa ku soo biiray baarlamaanka Soomaaliya sanadii 2012ka geesa kalena waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii dhowaan dib loo soo doortay doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho waxa uu hore uga mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka wuxuuna darajada ciidannimo ka gaaray jeneraal waa xildhibaankii labaad oo la soo doorto oo geeriyooda waxaana horey xildhibaan lagu doortay Garoowe oo maalmo kadib xanuun u geeriyooday hase ahaatee kursigiisa uu ka dhintay xildhibaankaas ayaa dib loo soo doortay geesa kale gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya mudane Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari ayaa ka tacsiyay geerida ku timid Allaah u naxariiste xildhibaan Saciid Xasan Geedi afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa tacsi u diray geerida xildhibaanka ehelada iyo asxaabtii dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum ex xildhibaan Saciid Xasan Geedi oo ka mid ah xildhibaanada wax ka soo doortay gudoonka golaha shacabka ayaa ka mid ah xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Muqdisho عبد العزيز علي قولت كالسن تي في مقدشو قار كمدا وزيرة إمام الكخاتمو أيا شيغي إلي خالقلي كبحيا هذا الدوان كسو يري مدحوينها إمام الكخاتمو كاسو كشيغي مدحوين فرماتشو مدحوين إيهي مغالد حمر
هدبه وريه انه مقالة ابوه اللي احمد نظيف ايا فافاين توركا نو صدرين احمد محمود دولال وزيركي هورا وزارة دارمها قدها اي خاتم او مانتا شير شرائط كو قبت ابوه اللي ايا سيار دقوه سوهرچي سيسل مركانا عن باري هذا الكسو يرم مدحوين ها خاتمو علي خليف قلير كاسو كو ادنا قوشو دور الشابة اي مدحوين عبد الله محمد فرماجو وزير احمد محمود دولال ايا دنا عاكلاو قباقي اسمد الديان كسول سناقي عين ان اي حنبليية تهانية دران مدحنا عصوبة الصومالية ننكا كلنا عن باريان هذا لكم مدحوين قلير واكا وزيرك عرمها سكها اللي يا المانتا وحين هلكو بقبنا انا اول صحافة ديب انا قلت لك اللي انا ارمه دور قضبة كذا هذا الله مركو هو الرئيسة بسم الله الرحمن الرحيم مركو هو الرئيسة وحان ربا انا الفرصة دان قالي انا كيف ايديستو همبلينا وديرو مدحوينها ومدى الصوماليات مدنة محمد عبد الله فرماج مدحوية وحان كلنا همبليو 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 بان كلنا هاي أنا أقول كوا الله يمجع دتك دقن قبل الله سور سناجي عين مدحوية وحان الدقة وحان مدى الصوماليات قبل الله كلا كنا الدقة وحان الدقة مدني مدن الدقة وحان الدقة عدالة بوهود لي يا عرقابي يا لاسعان وضوحا ودانا وديقا وحا بوك باي يا بوكول ديقا مركا آدي آد بان وكاقا مهد علينينا آدي آد نوكوكس ودعينينا قضب كالباد وحان ربا حالكن إسنين عن كاقا حدلو هذا الكسو يري مسؤول علي مسؤول علي خليف قليل هو يري مدحوين فرماج وحو مدحوين وياي حمر هذا الكا مدى نقرر عسلنا هاي ماها ميدو مسؤول نقاقيا هاي ماها فاللي قلنا وان كبحنا إن حدانا نهيدت كقول لذا دقن هذا الكاس مدى نقول رعصنا هاي ماها ومدى نؤدي هذا الجسور جدنا عم بارين إننا مركا مدح وين الحالي وات كاكا نوانسا قلب خصد حادة يعني فابو هل كنينا كاكا هدلو وحاوي علي خليف وحوري سيلاين دا حلبو قتقيا تدك قبل لذا دقن وارهم دا حلبو قتقيا دا حلبو قتقيا وارع دل باب يا أقوام فربنا وكنا الديان ندم ويا دخل كوجتك يا ودخل كربت وسيلان يوجتك يا ضدك وقع وأمد لقوي لا ودونين السقي يوحي لك يستيب وأمد لقوط بس عندهن إن الله إنت هاي قاري دونته مركا دخل كوسيلان يكتك يا مجيء سكوران يا مملك يسبه وأكسو مالك الفقية siga sabaha ha ta dhawaan ay ahayd markii madaxweynaha khaatumo Cali Khalif Galayd uu ku tilmaamay doorashada Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo mid xamar oo kaliya ku eeg taas oo si weyn uga cadeysay shacabka ku nool soo lasanaagay ayn Ahmed Maxamed Nadiif Kalsan TV boohle wafdigi Soomaaliland uga qayb galay wada hadalladii nabadda ee ka socday dalka Djibouti kaas oo dhexmaray Soomaaliland iyo khaatumo ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa وريانا خضر كافي ايا فافايتا وركن مقالة هرقيسة نوغا صدري وحا مقالة هرقيسة عاصمة دوا سومالي لان سي رسمي اوغو صور نقضي وفتدي سومالي لان اوغي قيب قلي وضا هادالة اوده حيا مامولك خاتوما ايا سومالي لان ومدويك اودن بي سي توسا وضا هادال اوغا سعودي دلك جبوتي جمهورية دا جبوتي مركي وفتيغاني كسو دقي قرون كا ديارة دا هاي عقال انترناشنالي ريبوت ايا مقالة هرقيسة ايا وحا فافاهين كبيحي قدوميا حسبيغا معارض كوعود انجينير فيصل علي ورابي وزير دولة وزارة دا وحبارة شادا اي وزيرك بيارها سومالي لان انتا كدو سيدا على وضا سعطان وحا نوحاين وفتيدي ومدي حوينو هو عقاي وضا هادا لكا خاتمو وها دور كي لباد aanu kaga qayb galay dalka Djibouti iyadoo doorkii ka horeeyayna bishii December 17-keedii magaalada Addis Ababa waddanka Ethiopia aanu kaga qayb galay wada hadalkaas oo ahaa kii ugu horeeyay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhiiriday
inaynu wada hadal iyo walaaltinimo la furro khaatumo khaatumana sidaas oo kale masuulkeeda ugu weyn iyo dhamaanba khaatumo Cali Khalif Galayd iyo masuuliyiintu ay go'aansadeen oo garwaaqsadeen inay sidaas oo kale gogol aynu isugu wada nimaadno si aad la socotaan waxaanu ahayn guddi qaban qaabo ama farsamo oo usii gogol xaaraya shirka dambe ee aan rajaynayno inay wax waliba soo dhamaadaan marka maanta tallaabada aanu qaadnay insha allahu tacaala soona dhammaan doontaa waxay wax weyn ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo midnimadiisa ka tari doontaa anaga waxaanu ka shaqaynaynaa inaan dadka hareeraha wada ka soo xoojino marka waxa loo baahanyahay gudihiina in la hagaajiyo oo hadda inagu hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furfurmayo dee waxba markaa lama korrso dhanka kale injineer faysal cali waraabe guddoomiye xisbi mucaaradeedka u cudo wax laga weydiiyey siduu u arko dowladda cusub ee ka dhalatay magaalada muqdisho ee xarunta waa dalka soomaaliya ayaa ku jawaabay dee waa waddan aan jaarnahay anu waxaan u arkaa inaan waddankaasi wili aan waddan ahayn waddan wili qabyo ah yahay madaxweynaha soo arkay inuu madaxweyne aan si madaxweynaysha loo soo doorto loo dooran doorasho jajab oo la yidhaaha in daarka u bixiyeen dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo leeyaha weeye hortina qaar baa saa loo dooran jiray laakiin waxaan jecelnay insha allahu tacaala inuu ilaahay subxaanahu ku guuleeyo annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado macaan iyo qadaal baanu waan leenahay hadduu qadaal noola yimaa sii kii ka horreeyey ee xasan sheekh sheeganayay taanaga qadaalkii waan tusi doonaa Khadar Kaafi, Kalisan TV, Hargeysa. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo dowladu sameynayay kuwaas oo la sheegay in lagu soo bandhigay degmada Jilib ee gobolka Jubada Dhexe. Dad goob joogayaala ayaa sheegay in ciidankan oo ka duwan sida ay u labisnaayeen ciidamadii hore ee looga bartay Al-Shabaab ayaa la sheegay in shaqadoodu ay noqon doonto in dadka ay faraan wanaagga xumaantana ay ka reebaan waxay si gaara diiradda u saari doonaan dhalinyarada iyo weliba dadka isticmaala internetka oo la sheegay inay baaritaan ku samayn doonaan telefoonadooda inay ku jiraan waxyaabo fisqiya iyo in kale waxay sidoo kale la socon doonaan dhaqdhaqaaqa dadka salaadaha waqtigooda marka masaajidka laga adimo ciddii aan masaajidka teginna ay tallaabo ka qaadi doonaan dowlatuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha degmada Jilib oo iyagu u riyaaqay tallaabada ay qaadeen dagaalyahanada Al-Shabaab ma jiro deegaan ka tirsan Al-Shabaab oo dadka degan ay xor u yihiin in ay hadallo ama aragti ka dhiibtaan fikradaha ay mar walba u keenaan xarakada Al-Shabaab maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday magaalada Boosaaso dad lagu soo eedeeyay inay ku lug lahaayeen dilal qorshaysan oo muddadii ugu dambeysay ka dhacay magaaladaas wariyaheena magaalada Boosaaso Xasan Haykal ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray xukunkan oo ay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay fulisay ayaa waxa ay ku riday 7 ruux oo dhalinyaro ah oo lagu soo eedeeyay in ay ka dambeeyeen dilalkii qorshaysnaa ee dhawaan ka dhacay magaalada Boosaaso kuwaas oo lagu dilay taliye ku xigeenkii 3-aad ciidamada booliska Puntland agaasimihii madaxtooyada Puntland iyo xiraalihii guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland inta aysan xukunka ku dhawaaqin maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa ugu horreyntii goobta waxaa ka hadlay xiraalinta maxkamadda oo dhalinyaradana maxkamadda horteeda kaga cadeeyay kulug lahaanshaha kiiskaasi eedaysanaha saddexaad Cali Ismaaciil Cali waxaa la soo qabtay 28kii bishii 12aad 2016 waxaana laga soo qabtay xaafadda Laanta Hawada eedaysanuhu wuxuu ku eedaysnaa in uu ka qayb qaatay dilalkii qorshaysnaa isla markaasna waxaa xaqiiqo noqotay inuu ka qayb qaatay dilkii loo geystay taliye ku xigeenkii ciidanka booliska Puntland loo geystay ayuu ka qayb qaatay wuxuuna qiraal ku yahay inuu arintaas fuliyay isla markaasna uu wax ka fuliyay dilkii loo geystay agaasimihii madaxtooyada magaalada Boosaaso intaasi kadib waxaa eedeyntaasi kiiskaasi dhankooda wax laga weydiiyey in ay ku lug lahaayeen iyo in kale
deesaniyaashii maanta la horkeenay maxkamadda oo da'dooda ay u dhaxeysay 18 iyo 35 jir. Horta anigu magaalada Boosaaso ku dhashay. Intaan waa joogay. Shabaab baan aqoon waligaa baan aray. Laakiin sawab ma qabana waa. Anigu 18 bisha wax fasir. Waxaan ka shaqeeyaa hubaal. Factory wax dhawaa. 18 bisha. Ana waxa ku jira factory. Anigu ash ma ahi wax. Waa jira ma jira. Ma maara dhimin saxay doono. الشباب أنا ومن أغاني من أي جب جبدينا وح حكم كجوان كمحكمة قرة واقعي قدوميها محكمة إذا ماذا قلب كسداء بنتلان كورنيل عبد الفتاح حاج آذن محكمة مركي أي دار عتي شرع عدا إسلام ك يوح أي كغبته محكمة مركي أي وعد عتي عدي قعان ترهيد عدي ت قعان سيسي عدي فلسي شيء أكل غيب غيب سنين عدي رهيد ماشى مهرد رهيد مش أي واحد يكون حكومة المحكمة دو شرع هذا إسلام كا نور الدين أحمد سماتر ديرو إنا حاو آذن عبدي إنا سفيه محي الدين لبي لا تنجر أكون عشان مقدشو محكمة دو حكومة حكومتي يلتو غشاء أيوب ياسين عبد محمود إنا فاضل أحمد إبراهيم سدني اللي بجرا أكون عشان مقالة بوساسو محكمة دو حكومة حكومتي يلتو غشاء علي إسماعيل علي عبلي أحمد قاب إنا فاضل عبد القادر عبد السمد عبد السلام لو تجينا كلش إمارات كعربتها محمود وحكو حكوت دلتو وشاء حسن آذن حسن محمود كالكعو إن الرحمة محي الدين معلن معلم لا تجينا كلش مقالة بيدو محمود وحكو حكوت دلتو وشاء عبد الحكيم محمد أويس إن بطولو عثمان ميو فرق لو تجينا كلش أفقوي محمود وحكو حكوت دلتو وشاء محمد ياسين محمد عبد محمود إن فاضمو إبراهيم كل شيء مقالة بوساسو محكمة دو حكو حكومتي دلتو غشاء داود علي داود سعيد سهل حسن لبصول إنا فرح حسن استيت مجرى كل شيء بوساسو محكمة دو حكو حكومتي دلتو غشاء أما أنك مقالة بوساسو أياه مثل هقاقي ما المكدبة مركيه مدوين كي أدن بيئيه أي كدعين أهدير القرشيسان أولوغي استي مسؤولين كترسان لا مهك لقدسان إمام الكبنتلان حسن هيكل كالسن تيفي بوساسو مقالة مقدشة يا لغو قبطي مناسبة لغو ماموسي مالين تراديها الدونكا يدو مناسبة دانا اكسو غيب قلين سحفيين كان دوان ايو مسؤوليين ورينا محمد معلي مصطفى يا وركن مقدشة نوغا صدري مالين تراديها الدونكا اوكو بيغن سدحي طبانكا فيبروري ايا مناسبة لغو حسي مالين تاسي وحا لغو قبطي مقالة مقدشة يدو نايكسو غيب قلين مناسبة دا قار كميدا ورد ورباهين تا اكجر دالكا واكوان قار كميدا مسؤولين تي قوبتا كهاللي اوكو دير اضي كشاكين تا تاريخ دا فوق اراديها ايا وحتر كاولي يهي بلشدا مارك الله ايغو قيبها كالدوان اي ورباهين تا مالين لحصو raadiyasha sigaar loo xuso caalamka sidoo kale waa sanad guuradii afaraad ee ka soo wareegtay markii idibada loo aasay ama la aasaasay ururka Somali Media Association Soma oo markii hore la oran jiray Network 2013 ama Network 13 shabakadii 2013ka suxufiyiinta ana suxufiga waxa lagu yaqaan inuu yahay qof shaki badan oo tuhun badan oo garasho badan oo dadkii indhow ah bulshada maanta waxaad ogaataan weyna dhageystaan bulshada weyna maqashaa hadii markii aan ka faa'iideysan weyno oo aan ku mashquulno kaliya bamba la tuuray iyo madfaca dhacay iyo madaqana siyaasiyasi oo dadka aan lagu dhirigelin oo beerihi aan laga hadlin oo badi aan laga hadlin oo akhiraadki aan laga hadlin oo xoolahi maanta xoolahi way dabar go'ayaan Soomaaliya dalka ugu xoolo badan ama dalalka ugu badan geel markii laga hadlayo gaar ahaan waliba dalalka adduunka ugu geel badan oo Soomaaliya ah hadda abaariya baabinaayo runtii laba munaasabadood ayuu maaragtay kulansanaya wabida hore taas aan ka hadlay munaasabadan ugu hambalyeynayno saaxiibadeen iyo tan kale ah maalinta raadiyaha adduunka oo la yiraahdo World Radio Day oo maanta oo kale la xuso marka in raadiga ahmiyad uu leeyahay in la xuso maalin loo sameeyo waxaa la bilaabay kaliya waqti hadda 5 sano hadda kor laga joogo marka waa fahmi kartaa in 5 sano ka hor adduunyadii aan maaragtay horumartay lafteedii ay maalin oo qoonsatay oo UNESCO ay tiri ahmiyad ay leedahay in la xuso maalintaas raadiyaha taasi waxay muujinaysaa raadka iyo saameynta uu ku leeyahay raadiyaha adduunka inay weli xoogan tahay dabcan mar hadii adduunka
كدواد أفر سنة أما شن سنة لشيغة إن حسك مالين تنبال بلاوي دبعا نوحان قياس دونا وحيمان تكدن بيا ورباهن تصوماليا دقارة هان نراضيها إن أي مالين أقارة إن أي شين أما بأيلا جان قاذايان الدونك إن أي حسوسنان دونان سنة كدن بها الدو إيبا إدمو بس إن تانك بلارنا أربعين تصوماليا دقارة هان راضي هودن إن أي وضيالان دونان كو وحكا دليها سلاد قبيرة إيو عيناشي إنما كي دليها بربقان دي في هذه مقدشة لغو استعمال وحي هيد إن محوها قبل دو دن بافتي لغا قادة دوينة والله استعمال اللي يري محوها ما اللي حرام من سوال للداية هل اللي حرام دهن دتك ما اللي حرام من سوال للدلاء هل اللي دليل دهن دتك مركب بربقان دي سرادي ها مقدشة آذي مارتة لغو استعمالي كدب أوليه هرمان دي ريد ميغا الاستعمالي كدب وحال استعمال الدقال كي سبن سبن كال استعمالي رادي مقدشة مركا وحولا ها علقابتنا وحوكولا ميكروفون نو أوسرنا ماشي سبايسك مساعد كالاقر السين وحوسرنا ميكروفون نو أوسرنا دقي سامة دقي سن ورقيس كان والها ميلا أو كودك سنية مارتي أو لغا أخر السوق أو شبق لي مركا أهمية دولية وحاور رادي أساسوي محمد معلم مصطف كالسان تي في مقدش وفد حل دبانا وكسودا بارلمانكا فدرالكا صوماليا يا غاري مغالدا حضر اي حرونتا غوبالكا باكول سي او كورغران حالدها ابارها اي كجيرا ديغانداسي وريينا ديغانداس نوغسو ورما ابشير مانديلا ايا فافاينتا وركن نو سو دراي وفد او هوغامينيه حل دبان ادريس عبدي تختار او مانتا غاري مغالدا حضر اي غوبالكا باكول ايا هلكاسي وها كوسو دوويي غودومياها غوبالكا باكول محمد عبدي تول مامولكا دغمدا حضر ايو ددوينه كاله وفدغان او اوجيدكيسو اها سيدي واخ لوو قبان لها حالدها ابارها ايو بيل اانيد اي كاتاغان غوبالكاسي باكول حل دبان ادريس ايو غودومياها غوبالكا باكول ايا ددوينها كولا هدي خرونتا مامولكا غوبالكا باكول ايغونا كا هدي حالدها كاتاغان ديغانكا سيدو كاله waxay baaq u jeediyeen madaxweynaha cusub maxamed abdullahi farmaajo iyagoona ugu baaqay in si degdeg ah wax loo qabto xaaladaha bini'aadamnimo onno on roogna goobti ICRC walaalkii qibyaas ninka koy walaayo haayti oo eed ninka yar selin qibi luwaysni degmada tiyegro dadka ku qahay ee walaay kale magaalada kanool ay daan iska kooyeen ilaa shalay idaraad liyaabna soo noo qibna luwaysna saas daraadii leeli suuhaay in walaal ka halka kororaan maadaama hel dabaanka nin koo isuunay hel dabaanada qaranka oo u saaha ka tal galay inuu dadkan geeg haboogada qayl dhaagnu ku jeey dawladana inshaaga caalamkan inshaaga way si inshaagana lan ku suuhaani liroog Idris Abdul Takhtar lan kan la era lan taariikh badna hamaray ila RRR hamaray wal badna ka shaqay wadankan wali ay geeg og waadan dadkan waa dadkii gobolka bakool ka tirsanaa shanteeda degmo ka mid ah waay dadkan arkaysan dad soo qaxay waay oo waxay ka soo qaxeen badana degmada Tiyeglo iyo Buurdhuxule Buurdhuxule waa la socotaan shalay meedarad waxa ku dhimatay 13 qof oo shuban biyoodka ay u dhinteen waay dadkii biilaan ay la soo carareen dagaalada sokay daraadeed ay la soo carareen degmada Tiyeglo maxaal lahay dadka ugu badan inta aad joog degmada Tiyeglo waay waxay u baahayeen gargaar degdeg ah dawladdii dhexana waa hilmaantay dawladdii maamul goboleedkan waa hilmaantay dadkan waxa la rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan anoo hadda ka socdo maxaa lahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ahna xubin ka soo jeeda gobolada Baay Bakool waxaan baaq u diraya dhamaan dadka hay'adaha samafalka iyo dawladda dhexe iyo qof baamulka Koonfur Galbeed iyo gudiga abaara oo hadda lacag aruuri lacagtiina haayo umadaan ay ka baahantahay umadaan waxa waaye biilana haysto caafimaad xuba haysto shubna haysto waa haysto maxaa lahayd raashin mabaleba waa degmada kaliya ee go'doonsan waay oo tiriin dadkii waa ugu yaraan 500 kun oo qof waay markaan dadkan oo hadda jaceelka u qabo dawladdan cusub oo madaxda ka yahay maxamed abdullahi farmaajo waxaan ka codsanaynaa inuu dadkan si degdeg ah gurmadkii ugu horeey gobolka bakool uu keeno waxa waa gobolka kaliya ee la hilmaamay waay aan galeynin baabuur aan galeynin diyaarad xataa sitamaankii hal mar ay imaanaysa waxa loo baahan intaas ka dib dhibaan Idris ayaa lacag gaaraysay $200,000 waxa uu ku wareejiyay gudoomiyaha gobolka bakool maxamed abdi tool lacagtaas oo dhawaan ay iska soo ururiyeen xil dhibaano siyaasiin iyo qaar ka tirsan bulshada gobolka bakool ayaa waxaan ku wareejiyay lacag $200,000
waxaa jirtay adkor fundraising aan ku qabanay jasiira lacag waxaa lagu dhawaaqay ilaa $160,000 in maxaa lalahay loo geeyay dadka dhibaataysan ee biila-aanta haysata ee shubanka ah. Waxaanu soo gaaray $60,000. Lixdankaas kun ayaa 20,000 aan ka soo qaadnay saddexda gobola loo kala qeybiyey. 20,000 waxaan hadda aan siinaynaa maxaa lalahay guddoomiyaha gobolka Bakool, waxaan rabnaa inuu naga guddoomo. Waxaa kaloo jirta dadkii ballan qaaday lacagtaas tirada badneed ilaa ay hadda ma bixinin. Waxaan rabnaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bixiyaan si loo gaarsiiyo dadka dhibaatada ay haysato. Lacag 60,000 la dhiibay, 100,000 ayaa dhiman. Taasna waa markaati waay. 20,000 waxaan u keennay guddoomiyaha gobolka Bakool. Okay, eedan maasini maana xildhibaan Idris lacagtan maanaha lahaanka talagalay gobolka Bakool oo macnaha biyo dhaaminta lahaanka talagalay lacagtaasna ku guddoomnay waa ballan ka qaadanay in meelilinka talagalay biyo dhaaminta inuu ka biina oo xarumo gobolka meelanka daro inuu ka biina. Saas daraaddeed mahadsini wa billahi tawfiq. Sayaashee deeqdan lacageed ayaa ah mid hordhac ah iyadoo waqtiyada soo socda la gaarsiin doono qaybo badan oo markaasi ka taagan xaalado bini'aadannimo. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, magaalada Xudur, gobolka Bakool. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Suul ayaa muujiyey dareenkooda ku wajahan saldhigga militari ee dowladda Imaaraadka ay ka siisay dowladda Soomaaliland magaalada Berbera. Wariyeena magaalada Laascaanood ayaa warbixin uu ku eegay arrintaasi inoo soo diray. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa waxay muujiyeen aragtidooda ku aaddan saldhigga ciidamada militariga waddanka Imaaraadku ay ku doonayaan inay ku yeeshaan magaalada Berbera iyo damaca xukuumadda Soomaaliland ee arrintaasi ku aaddan. Waxaanay sheegeen arrintaasi inay khatarteeda leedahay islamarkaana aan loo baahnayn xilligan in Soomaaliland la keeno ciidamo ajaanib ah. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya. halka waxaan uga dirayaa fariin madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Islaayo, waxaan leeyahay Berbera iibsati dalka intiisa kale diyaar baanu ka nahay in aanu iska ka difaacno heer Berberana. waxaan leeyahay haddii sawaarkiinu ku dhacdo Britu hayaankiinu annaga maaha, mas-uuliyadiina lama qaadi doono, dagaalayni ma siin doono. Ninkan maanta dalkiisa ilaashani dal kale lama ilaalinayo. Waxaan ulanayaa dee isbeddel weyn baa dhacay in badan la waqooyigu nabad buu ahaay baasha hadda koonfur baa wareegtay. Waana la arkaa dee waa inoo koonfur insha allah. Halkana sawaariikhda dee meelaha sawaariikhda baa laga dhigtay nabadgelyo. Allah yaa arrinta Berbera. Berbera maaha meel loo wada dhan yahay deelina in Berberana ka wax gool lagu qaado. Waxaanu leenahay ha ka noqdeen xisbiga kulmiye dalka boobka ku haya inay iibiyaan dekedda Berbera. Adar maaha meeshan meel jaban iyo maaha haddii dhulkii Baxreen iyo dhulkii aadiga jirteen. Dhulka iyagu waa nabadgelyo, amnigiisu waa tamaam. Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku salaysan tahay cadaalad iyo sinaan. dadkana maaha in la aftuubo shacabka. dadka waxaanu leenahay ciddana gaala leh ayaa waxaan wadata. waxaanu leenahay ka daaya shacabka hagardaamada iyo jirdilka aad ku samaynaysaan, ka daaya saldhigyadan. dekedii baanu ogeyn haamaha total wixii ka dhacay badii baanu ogeyn, dee tanna ka dulqaadan mayno, waayo sababtoo ah waxaa la yidhi in qeyrka loo xiro soo qoyso. dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Suul iyo qaar ka mid ah xisbigaasi ayaa ka hadlay saldhigga ciidamada militariga waddanka Imaaraadku ay doonayaan inay ka samaystaan magaalada Berbera. waxaana ay sheegeen Soomaaliland khatar ay ku tahay haddii saldhig ay leeyihiin ciidamo ajaanib ah laga sameeyo gudaha Soomaaliland. saldhigga militari ee Berbera waxa weeyaan saldhig aan sharci ku salaysnayn. waxa weeyaan shacabka fikirkiisa ba shalay la jirdilay. dekadii baa hore loo iibsaday, waa ogtihiin dhulkii baa hadda lagu daray oo la iibsanayaa, waad aragtaan. dekadii garoonkii, airportkii, haamihii, adduunka wax nooli ma jiraan. shacabka reer Soomaaliland way nabad qabaan, way nabadgelyo qabaan, dowladda jaarka dhan way kunyaan, ha kiceen fadhiga, ha ka kiceen, ha iska celiyeen. aniga waa ku hadlaya afka gobolka iyo afka xisbiga wadani, xisbiga mucaaradka. intaba waxa weeye dalka dagaal baa la geliyey, la iclaamiyey dagaalkii koonfurka socday baa la rabaa in loo soo raro waqooyi. mashaariicda cadda soo qaadatay dee waa la malaynayaa. anigu waxaan qabaa salaamaan gaalin uu kow ka yahay, waxaa mashruuca dagaalka soo qaatay.
ومركي صدحات ومركي أفراد قدومية قرتدو وقالو رزق دلك خدقال قالو دلك الدقال كهلقة شوشي هدان الرجال اللي سكاكا لطاقو وحي كونفورت كدعا يي وحكا حمي كدعا دلك هلقة شوشي الدقال أنا بوحان قبا إن ومشروع عاس مشروع دقالي هاي مد حق عربت اللي نقفر أيو إيو مد حق الصومالي اللي نقفر أيو وحان قبا هلا تشوشي الدقال هدان ديال الربوين اللي وكال تيغو ماشو اللي سكاكا لطاقو golayaash halaga dhigeysto oo golaha baarlamaanka maana walba la hatigay la leenayo laga soo shaqeynayo in shacabka iyaga ba laanta turreeyo anigu waxa qabaa inay tahay waxa lagu kartago meesha saligan militarygana dadka ruush iyo mareekan iyo cid wuxuun keenaysa la siin laha bay haydan la siiyo haddii cid la siinayo laakiin carab isaga wala si maamulo ayaan xogaa ka qaadanaya ma wax soconaya ma annagu hadaan xisbiga wadaalinahay ka dul qaadan mayno arrimaha ka soconaya Xamse Cabdiraxmaan Axmed Xamse Darwish telefishka caalamiga ee Kalsan la saanood wasiirka dalxiiska Soomaaliland iyo masuuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tagay dhul ay leedahay wasaaradaasi oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa وريهنا الرئاسة يا فافانتا وركن مقالة هرجيسن نوغا صدري وزيرك وزارة دقان قيادة دلحيس كصومال اللان اوهي وهلي انا قاسمها قودة وزارة داسي المسؤولين كالي ايا ماانتا كرمي بلاران كو سمي دولا الى دي وزارة دلحيس كوكو يالا دولايد كبرية مقالة هرجيسة لوغنا لوغو مقا عابو قيد حابي وحانا وغورن قوبتاني كهدلاي اقاسمها قودة وزارة دقان قيادة دلحيس كصومال لان مدانا فيسر او جامع حرسي وحانا وكورمي قوبتاني سيدا يهانج دي مركي ايلس waxaan hadaladiisii kamid ahaa talabaad halkan waxaan u nimi dhulkan inuu noqdo dhulki loo soo dalxiistay lahaa dhulki wasaaradu yeelan lahayd dhulkan waxaan u nimi in wax laga qabto oo maalgashi lagu sameeyo oo ay maal geliso dawladdu iyo private centerkaba marka sidaa darteed waxaan dhulkan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo hay'adaha ay khuseeyso anaguna ka wasaaradahan maanta waxaan u nimi inaannu dhulkan kormeer ku marno indhaindhayno wixii la boobayna aanu joojino wixii kalena wasaaradda anaguna goobtani ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland waxaanay ku dheeraadeen taariikhda ay leedahay goobtani iyagoona carabka ku adkeeyeen in dib loo dhiso dhulkani gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xaaji Yuusuf Cabdillaahi wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliland waxaana uu sheegay in dhulkani ay seesteen dad gaar ah isagoona wasiirku carabka ku adkeeyeen dhulkani in dhulkani lagu magacaabo geed xaabeeye ay leedahay wasaaradda dalxiiska oo aanay cid gaar ah lahayn waxaana uu sidoo kale farin u diray dadka iyagu seestay dhulkani waxaana hadaladiisii ka mid ahaa in kolay dad badan waxaan halkan u imid in aan la socosiiyo bulshada iyo dadka in tamaca dhuleed inta badan ay galaan in dhulkan dadkii ama dalxiiska wasaaraddii lahayd ee heegan ugu jirto oo ay mar walba dul taagan tahay in wixii ama dhukumad samaysay baana ama wax kale u samaysayaan ogeysiinayna inay ka digtoonaadaan in ay meesha soo gureeyaan ciddii saas ka samaysana waa laga jajibin doonaa oo seeskaas iyo wixii hantida dowladda faraha la soo gasha halkeeda ayaa lagu qaban doonaa in ciddii dabac kaga jira waxaan u sheegaynaa in dabacoogiina dib u ceshadaan ayaan u sheegi doonaa insha allah in kolley waan calaamadin doonaa meel bilow ilaa dhammaad afarta koore waan calaamadin doonaa in waxaana loo sameyn doonaa insha allah dad ka howlgala meeshan oo ilaaliya oo ka shaqeyn doona ayaan insha allah aanu keeni doonaa hadduu ilaahay ka dhigo cabdilaahi riraash kartan tv magaalada hargeysa daawadayaal markana kusoo dhawaada warar dheeraad ah oo ay noo soo direen wariyaasheena kulankan oo ahaa mid markaasi lagu taageerayay malaa cusub oo dhowaan ay yeelatay beesha Disoo oo lagu magacaabo Cismaan Abshir Ali ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro wasiir ku xigeeno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya odayaal dhaqameedyo dhalinyaro iyo haween munaasabadan lagu soo dhaweynay munaasabadan soo dhaweynta ayaa waxaa ku sugnaa malaaqa cusub ee dhowaan lagu caleemisaaray magaalada Baydhabo xafladda ayaa waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo haween dhalinyaro
أقوان يهنادا علماء الدين سوماليا وواسية يوضي نقمية بأهل سوماليا يومي بكالي سلامي بعض الصحافة مرتي شرفة ورد هوانك ولا كان ملاك عثمان أبشر علي سودوين ديساء إيد إيدا أنك فرح زمان ما إلا ناها مركوة دي مرلمة دي مرزدة كي تلشي إيدا تشي الدين ديس أنفعي دا عدنمي وعدالات كشفعي لك الدير سري إلهي كذلك مايكي لجرتا ون اسقر دان وحان روان بلاغان إنا لك التقين من بلاغة سيئة وحان الشيقة إن اسدول خاطب بلاغ سوماليا دوائي تدكيسي تدكيسة سوشاقين وحان روان دادكا وفكا هدي مسؤول لقديقو لبا وصفر ماني ديسو مسؤول ملاقو هدي لبا كوسو كرلي دادكا هدو كوسو عمرين لبا يكو كيناي ماني بيس هدي هلام كو كيناي بس كوسو ايغا اناتك غادو وايغا اتكو انفعادو كوتالغا ايغا غاد هدينا ايغا كوعلي ملاق ساسو مركا قرب كادا الله قرو وقولو دردار مينا أنا غير كفر قلبيه أنا هاي أدين كفر قلبيه تاي وأنا كل شقينا أنا وأنا ما حسنتين. ليش أنا ما قاعد أكوها الله يو أروح وياش لغنك أفكر أكوها الله يو مركز من جوجان هذا رقعة ستة بيش أكون أشياء أكوها الله يو أنا كون بيش بين ستة يسيف يسيف ده جلا جمادي بلا كل شقينا أنا هي اللي هون وكلب يا ما دون إدلانك إن بين أضيء ألف هذا سلين الحاج ودار لين الحضر هذا إلى كودياي يأتيك ديسو بناك كشانة يا كبي دقيلة مرفلي ولا نهتة سوماليا أو بعد ديسو لا إسكا كوبت ما كده هو هرنا كوبت منو بعد ده هو أنا لما دي كوم تومي لما دي جناي يلي دور تنبينتي ملاقة عصب عليه مساري إسلام مركانا سو دوينتي سو كسو عطي مقالة مقدشو أيا مركاسي كهدلي إساقونا مركاسي وهم بلجيي قودة هامبا أنتي أفردون أغاسنتين إيدي إيدان كمانا المحسنين ميسي شاقي أكردو وادا ملاقي عصباي أردان يرتحايا أكردو وادا ملاق عصماء أبشر أكردو وادا ملاق سوماليا أها ملاق ديقل مرفلي أها ما أنا ملاق سو أها لكن ملاق سوماليا أها abaaru basmad dadku walaalnayaana Soomaaliya inta uu gurmana hamiin gemaana garab shurugna yarno ne ku baahni hadii ilaahay reeno insha Allah gurmadu doogna
دوغين مسلم قديو ميل ارا وقتنا هاي وقت بدنا ان شاء الله اسين انتقاد تنين صبرتن هوغاميان عصب ايا لو دورتي انو نقدو ملاقه غود ابيشا ديسو kaas oo dhawaan lagu caleemaysaray magaalada Baydhabo haatan soo dhawayntii soo loo qabtay magaalada Muqdisho Abshir Maxamed Nuur Mandela Kalsan TV.